madaxweyne ku-xigeenka somaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saliic ayaa ka qayb galay asqarano loo sameeyey xildhibaan cali sheikh ibraahim aarey oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada somaliland oo ku geeriyooday wadanka tuqriga oo maanta asqaran loogu sameeyey xabaalaha waqiic ee dowladda caasimadda hargeysa. madaxweyne ku-xigeenka somaliland oo ka hadlay aaska xildhibaanka ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. dhammaanteen waan dhammaynaa, waxaan halkan u joognaa maanta geerida ku timiday xildhibaan cali aareye oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa oo halkan loo soo qaaday maanta in dalkiisa hooyo lagu aaso. waxaan leenaa marka hore waxaan dhammaan ka tacsadeynaa jamhuuriyadda somaliland, dhammaan shacabkeeda iyo ehelkii ka baxayba, waxaan leenaa tacsi guud baan kaga dareenaa. waxaan leenaa ilaahay isagana naxariis jannaha ka waraabiyo, innaga dhammaanteen maanta sabir iimaan allah inaga siiyo. sidaa darteed waxaan leenahay waa xildhibaan naga baxay runtii oo muddo dheer qaranka usoo shaqeynayay, hadday ahayd maaratay waqtiyada hore ee wasiirka ahaa iyo muddada dheer u ahaa xildhibaanka intaba, wax qaranka in badan kasoo shaqeeyey. ilaahay isnaxariis jannaha, inaga dhammaanteen sabir iimaan allah inaga siiyo. calaqa macaar telefishinka star hargeysa.